وعدا حرميت معيوك وكريم غريرة يا ايه فرخيسي isdilo oo nafta isdaafiyo raba bal ila daawado muqaalka iyo qabta haaskiisa Mrs. Onsina sidoo kale sun ay cabtay maalin dhaweeyd oo u jeedeen waa laga soo gaaray السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبت دقائق وحذير جينا ذكو عفو ما تقوم بلنتين تام مقالك سنوضة أكو داو دون تار وقورين بابلت كين لسعو سكراب شرسو كل مقالك لاي قري قيبتكو متقة لو دان قضب وعكري لنقلو ذاك سيدو كاليتو قضبك دم به نكي قبي مسؤون سيوس الدعية أو ودوينكي اسكا عرا يسوغو واشتي الها عافية سيدا مقالك سر كسارتين مقالك ما لو قضب قضب كواد وارنتا وان قريري سومالي مبالغي هلا قف حبسي الله ديجي تضو بلود حيرنا ومركو صولة عبتني taqan xumadii lagala dayalmay qofkii isagoo laba jibaaray xabsi ka soo baxay ina allah weena la jacayl ninkii waan gidiraha oo xabsi laga soo daay todoba bilood oo xiraa dowlad Soomaali oo xiraa ninkii waa la soo fasaxay waxa la islaaha markii la soo daayay ninkan wuu isbedeli doonaa isma bedelina ninkii surwaalkii iyo wuxuu dharkiin dumarka lagu yaqaan soo xirtay oo wuxuu taagan yahay damac ay ku gelin yaa waa adu qofka damac ka gala ina taabi subhanallah في راد ورد مع محاول حتى نيكا تضرب له محاول حرنا مرك تقول له الصومالي وحاول يدينا حد يوم نيكا سان ولا يا وان داعي دمع يوكو قل وتاعي ها وردك يكون جناين ولي وته تضرب له محاول حرنا نيكا هيا محاول ناتكا في راد في راد بوك مرة إن أتكا إن أتكا هاي دولة الصومالية مركة حويدنا تضوب بلاد نكان محا وحرتين محا أقلع اللي أنت لو قلت دجال لما محاسك محاسك كده ويسن محا يلي وين قريري أم بأجيرا كي أنجرنا اسمه بدلين رقنا هان اسمه بدلين نسبلين هان اسمه بدلين دين هان اسمه بدلين نكيل لوان قريري هاي فرخيسي أحيا دنيا أحيا زمن ورقري لي هي بري بروشة لقى الحمد يسوى بلا مفير مشان هيا كوكارتي كوكارتي ولا indaadka oo indaadka maqli jiray dadkii Soomaalida way xanaaqay markaa waxa dhahayn dowlad Soomaaliyeed maxaa waan gidiray u heysatay markaa hadaa qofkan bedeli karin oo dhaqan xumada kala dagaalami karin maxaa u xirteen ninkan todoba bilood xurmeeyeen in xur laga dhigeed hadee wala bedelay qofka ninkan horto in isbedelay ma yaani qof dhaqankii dumarka la qabsaday oo ma taqaana mar hore tagay way adagta markaa dadkii ciwaan waxay u dhigeen xabsi to anshaxumo xabsiga ka soo baxay anshaxumo la soo baxay een waan giriir kale waxa la yeey magaaladaada qaskaaga meesha aad ka sii wad lix kaama qabo kiri macaalada dawladda inaad deewo ku xirto ku soo siideys isla markaasina aad san data ni waxba laga ma qabo karo qodobkooda ugu gudagalna marka gabadhii aad dalad in soo gudbiyay ee sunta cabtay oo cunun ka soo dhacay oo halista gashay ninkeeda waashtay mise uun si gabadhaan la daraad ayda ahayd inta sun cabtay haddana ninkii ku dhuftay ninkii wadooyinka iska cararay war maxaa kugu dhaca leefo furto alaabti oo marbarbar camal ninka waa waashti caado ugu dhufta yaani marka aad leeyahay TikTok ama lagu waashtaa been amris anigu TikToker miyim isticmaal YouTube baa ku eega bis maxayna TikTok daagan waxaan ogaahay qabiil iyo balaayo baa galeysa leef baa soo furaneysa waa lagu dambaajinaya ninkii marka adiftaa aha ee uu si qabay daraad xaaskiisa caawisay sunta hada isaga ku dhufta markii ciilada wadiin isoo inta leef soo furto wadooyinka dhex xaraay oo la leeyahay war kale war maxaa kugu dhacay ila daawada bal markaa muuqaalka la misteen bal waxa kale leen laada qodob commentin nuugaa sida
marka walaalayaal halaga duceysto jacaylka saaidka oo u jeeda dibka umar si haya dadkan labadooduba inay is dilaan diyaar u yihiin oo doon dhaafa ayakan halo duceyo ilaahay ha caafiyo lamaanahaas unsi misis unsi odageediba lay soo ka cad fatah shalay unsi waxa la doostiriya isagina maanta baxbaxsad buu isidaaya waan tagaya waan yeelaya waan samaynaya sheekadii baan fahmi waayay oo war maxaa khaldan kadibna waxaan soo ogaaday مادام ميسيس أوسي بريغي هوري رير كيدا إيا داد كيدا أغا سوغو دي ويل كيدا أو چعيل إلي سوغور سدي لبادو بايس چعيلي لبادو نيني ناق نفتو ودحي سينييين محان عبد الفتاح وكوغ رفت هلا محان كوم ماغاي ون موداي قبادا إنا دول منيسيد ون موداي قبادا إن آد إيوحا ربتيد كسو شير ميديا ها سوحن بضورتا دي ولادق بجرتيو دانيني ناكتي وحي دولان بيسكو يرادانا كسو يشي يعني وحد كسو يشي سيني داي تاي مانا مودا يسيدا داد كاسان عندلا لكن إيوحا ديبا يفرماي ويل كاكن رير كيسا وحي ديدين إنو قبرد إيو حاسكي سي إلميهي سيو تغو بندو بيبا كسارين با ما تيجي كرتيد ما يلي كرتيد سبب تمركان وقادنا وحالي يلي قبرد ما ديدين والقرب ما ديبا ويلك iyadu waxba ma yeelin ba wax yar ba yeelayaash laakiin wiilka gacan jabka iyo dilka nabarada badan iyo waxa la yiri waxa ga wax reer ka gabadha ka socda qolooyin kamida si loo kala gooyo wiilkii baa laba jug u dhabay waa la garaacay si kale uma garatidi reerkii wiilka dhalay waxay taagan yihiin wiilkeygii sidaa adigoo lagu galay oo lagu dilay oo lagu bahalkay reerkii gabadhii ku noqon maysid laba isjecel baa la kala eriyaa markii reerku reeruhu ku rabin gabadha reerkooduna markayna ku rabin wiilka reerkiisina ku rabin labadiinina israbtaan jacaylkaasi macaan badanaa oo kharaad badanaa oo dhib badanaa rafaad badanaa il iyo cawro iyo sixiriyo xulbana meesha ku jiraan yaa dadkani waa israbaanee ka leexda ama ha isbahdilaan ama ha isjafaan ama ha isjaqaan maxaa idinka idinka galay war waxaa uga daran kuwii social media annagii waxaanay matelayaan run baan moodayna qalbigii baan xanuunaya gabadha wuu bahdilayaayee gabadha muxuusaa ugu gelayaa suwa wax fiil ugu raadsanaya annagu maanu uga daacad baan usqanna gabadhii baanu difaac u gala ninkii baanu dulmina yaa war reerahan isku diidayo wiilka iyo gabadhow war faraha isaga qaada waa laba ilmaadeera iyagaa ubad isku dhalay ha isbahdilaan ha islaayaan muxuu marba mid annaga qalbiga noo jibinaya life noogu soo gelaya oranaya waa istuuraya mid yiraahda sunbal cabaya mid taa dabaqan iska tuuraya war maad isku dayseen waxay doonaa isku sameeyaane yaa wallaahi bilaahi jacaylkan waaba jacayl waa tiktanic tiktanic tu tiktok tu waa waalad annagii waa waala rabna subxaanallah a'uudhu billaahi minashaytaan shalay tole misis unsi oo sun cabaysa ayaan aragnay haddana cabdifataax oo raba inuu dabaq iska tuuro ayaa ku tusayaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun سيدا
ريركن ميا للسحر إنا لله وإنا إليه راجعون وروح وين أيا صوماليا خلدن والله إذوكو شاكذا انكفتن أيا موديسان بل سر ريركن نلوشو دهور تسلشي الميديا أيا كوبي لامتاي ريركن وحا أي عدين ويهين لباتذا أي لادا هاي سلشي الميديا إنا تفميل كاغا أوردن أو دكيت والله بالله ريركن غالا سحري ايام امالينيا وحا اي شيغيا نوح باك تيرا ريركن امبا والا سحري امبا إل ايا كودع ده هرطا سيدا اوغو نقصها بدان لي فميل كاس ايه الكودة وحا كعود سننا ايه القران ساران دالي طولي ميسيس اونسي ايا وحا اي ترين تاي ليف صوغة شي سن ايان عبايا او حق الهة ايه كبد بادي هادان عد فتاح ايا انتو ليف صوغة لي وليبا ليف كاسي وو كوبنا مركبا ليف كوالاق بختي ايا يساونا وحا اوغو انسا دا انو دبغ اسكتورو إلا iya hadda xaaladiisu ma cada inuu caafimaad qabayo inaanu caafimaad qabin in laga soo gaaro ayaan si rajaynayna insha Allah bi idmillaahi kariim basarer kane walle iyo bille iyo tale dhibaato weyn ayaa haysata war familyadiina qarsada intaad qarsan kartaan anagu marmar ayaa soo dhigay maanta ayu dambaysa waxa cabsi cabsidani reerkan in la sixray ayaan anagu u maleeynaa sababtoo ah waxa reerkan ku dhacay wax nafsadoodu ay ku dhibaateenayaan waxay haday xanaaqaba mid sunabtiye mid dab qaska tuuraya gabadha waaban gartay waxa la dhahay gabadhu uur bay lahayd stress ba iska haystay sun way cabi karta nolosha gabadhu markay nacdo sun baad sheegaysaa way istisha laakiin ninkii ragga ahaa mas'uulka ahaa la rabay inuu gabadhiisa maanta ilaaliyo isagina haduu isna stresski kula daartay oo uu rabo inuu dabaq iska tuuro xaalku ma sahlana حالكو مسهلنا أرنكونا مدوة إله بانكو دارتايا أدعينا إن فملكاس إلهي سبحانه وتعالى نلشو ذي هرية فرحدو ذي يقسلكو ذي وسعلي بل سي والله إيبلا صومالي إسكو ما أقلا عيد قسليسة إسكو ما أقلا صومالي ذو عيد فرح سن ميل أمبالغا تاقا يانيو ريركاس ريركا فرحد بدنا أو كقسل بدنا ما آني ترين نلشو ذي إلا إيه حليركو ذينا وربينو قهينا أو قسدو ذو سوشيال ميديا هاي كبهنا marka soomaalidu waxba isku ma ogolayn maadeer yaa noloshaada intaad breakfast ka dhigan karto bal breakfast ka dhigo anagana sixir reerkayga noo yeelan ani adii hadii lagu dhibaato bal arinkii kale dadkii kale ku caafimaad qabaane bal wax kale reebta dadow orobal wax kale reebta yaan deena la wada taagin noloshan waaba waalatay be familkan aynu u duceyna xaaladoodana bal waa soo ogaan doona wixii update soo dhaca aadna waa idii salaamaya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un warninka cabdiftaax mucaashaq ah raal lahayga noqdo warninka in adeerkay xeel baasiyo ameemad shaalan saaray anaga khaladka galnay laakiin hadda febraayo wada dhalno degdeg baan la ku taamo gabadhii sun waa cabtay jaa waxaan ku soo dhacay ninkii baa diray wuu silciyay wuu bi iyo talo ma furo talo ma ka tago waxa soo dhalay aniga dhex guuxay oo ma dhicin ba gabadha iyada wiilkii dishay gacan ka jabisay meel ba ka qadintay meel ba goosatay dhaqtar baa la dhigay dhaqtar markii la dhigay ba intay soo saaratay sawirkiisa sawirkeedii tir ii ilaali ilaahu ninkaan jecelaa xataa hadday dib gaadha aniga dhaawac maayo alaabta hindigay si fiican u daawato oo suun qaatay dalaq siis isagii wiilkiisa mar bay dili lahay isagiina dhaqtar bay dishay wiilkiisa suun bay siis naya sacdiya filimaanta ma iska dayis acuudu billaah qof weyn baa taay alaabta hindigay waxay daawataa masisala masisala ee arki jira filmaha xalka jira naagta ninkii wax gaasiisa iyaduna isdiri jirdho dhihi jirdha laanti ma noolaan kara khalad iga dhacay buu ahaa alaabta hindiga bay si fiican gabadha u soo wacyihin bay ilma nool ma ilaahay waa siiyo waa kala badbaasay iyadina waa fiican taa isagiina waa fiican yahay ilmihiina waa fiican yahay alxamdulilah marka walaahi billaahi aada baan u xumaado waxaan naxa miskiinka waa ka naxay sooro annagiina asagiiyo jaban waxaan usoo la dhaktar yaallaba eedayrina labitanka eedaya ay dabad u qabanno sori bowe iska dulqaado dumarkao dhan saasaa lagu hayaaya qaar yaaba waa la iskara atan iyo gadaal baa dabada laysa haystaa war meysi tan kale soomaali badan oo wax arkayo komtiga fiirshe fiidiyoyadii soo dhigan wiilka yarka waaba ku rabfate todoba bilood maa lagu dhalaa lix bilood maa lagu dhalaa ma awalba hore isaga dhasheen ninka xagee bay ilmuhu ka keenta gabadha meel kale iskakeenta gabadhaan gabar sharaf loo astron weeye akhlaaq leh xabaa ka sheeginina qurun iyo waxaana ma samaynaysa haddii laba bishii labaad afar iyo tobankeedii la aroosay lix iyo toban beri iyo bisha tobankeedii maaqa todobadeed waxay dhashay dhowr iyo labaatan beri baa sagaalkii sideed bilood iyo dhowr sagaal iyo lix iyo labaatan beri waa adugu bil sagaalkii bilood lix beri baa ka dhimata kalena ilmaha suntaa laga baqay inuu ku xanuusto waa laga qala isagoo sagaalkii dhammaysan marka gabadha waxa qurunka ka sheegaysaan ka daaya masiiba inuu ku dhacdaya